بسم الله الرحمن الرحيم ان هلك واخ ربا ساكين ان وربدان ده كله ما مانن سالك ورقبتان دي هلكينا وا سوقدا ميل في عم مريا ان شاء الله بسم الله الكريم ان وحن با ربا ان كا هادلو دباتدا يو عدو تيدمدا يو دبك اي ماليشيه موسى بيخي اسلم ay ku hayaan deegaanka kan iyo dhulkan ay ku hayaan ee saad ogtihiin hore waxa uu bilqaysteen magaalada qaybihii laga saaray ayay hore bilqaysteen oo waxa laa wixii yaale ay ka qaateen dadna waa ku laayeen waana dumiyeen een shalay waxay ku dareen een iyadoo looga hore inay warshadii korontada ay u burburiyeen oo digabaasaha uga dhigeen oo ay qalabkii yaaleen uga qaateen een shalay waxay ku dareen inay warshadii een biya نقال إنش هنا واحد على روحه قرب يالي هاي كقاطين أو بالغستان وشد داس بام بريس كبير هسه تورشري هي برديه هي مشي مدي وحي أو دوا قاطين لما هو يحرم أو قاطين وحنا وجيسين بربر لحال لما وجيسين تاسنا واحد موتين سا بالغضا هي عدو تنمدا هي دقن حمضا een ay milishada musabbixii asnam ay ku hayaan deegaankan waad ogtihiin xasuuq isirsifeen ay geysteen laascaanood laascaanood markii laga yeeshay ronaldo oo laga saaray oo dibadda looga saarayna waxay bilaabeen in kaabayaashii dhaqaalaha ee ku yaalay magaalada dibadeedii sida korontada iyo biyihii magaalada warshadii biyaha inay bilaqaysaan oo furfurtaan hore warshadii korontada ee laascaanood bay u bilaqaysan weena burburiyeen waana gubeen shaqaalaha waxay sameeyeen warshadii biya shaqaalihii joogay 4 nin ahaana way ka haysteen oo maxabiisaan bay u qabsadeen waxa laa wixii qalab yaalena way gurteen oo waaqateen waxayna u dhigeen oo ay geeyeen magaalada Hargeysa si ay ugu xoojiyaan biyaha Hargeysa iyo Bambariska waxay qaateen waxa weeye waa 16 Bambarisa iyo intaasoo mashiin iyo intaasoo badhadood qalabkaana wax kale uma qaadan waxay u qaateen biyo ballaarinta Hargeysa ayay u qaateen in lagu xoojiyo ninka soo amreena waa inaa hebal daarood weeyaan een marka adduunyada waxaan u sheegaynaa in ilmana biyihii laga jarayo oo la oominayo oo silic loo dilayo ilmana biyihii een qalabkii laga qaaday warshadaha een loo geynayo qalabkaas ay qaateen geed deeb lay geeyeen waanu ognahay waxay ku xoojinayaan biyo ballaarinta Hargeysa biyaha lascaanood mid aanu ka hareyno maaha lascaanood waxaad u geysteena waad ogtihiin waxa weeyaan dad baad ku xasuuqdeen magaalada baad dumiseen isirsifeyn baad ka samaysteen markii magaalada leedinka saaray oo banaanka leedinka saaray oo leedinka awood batana waxaa samaysteen inaad kaabayaashii dhaqaalaha iyo wixii ummadu ku nooleyd aa soo abjirtaan een إن شاء الله بسم الله الكريم دتك waxaan u sheegaynaa uu yiri abwaanku waxaan ku darayaa cid kasto la daneeyneysa waxay doontaa inuu daneeyso cid kasto la daneeyneysa anana waa daneeyneynaa cid xumaan ugu daneeyneysa xumaantaan ku daneeyneynaa cid wanaag ugu daneeyneysa wanaagaan ku daneeyneynaa cid walba soo dhawaadaan u leenahay cid xumaan doonaysa xumaanta ku soo dhawaada cid wanaag doonaysa wanaaga ku soo dhawaadaan u leenahay halkan inagu hadaynu nahay jamaahiirta waxaynu leenahay magaalada anaga haysana waa runo magaalada way naga haysana laakiin magaalada waxaynu uga baahan tahay leelkeeda iyo biyaheeda inaanu difaacno laga bilaabo maanta leer dambe iyo biyo dambe waa inuu cid ugu cabanaa yay jirin soomaalida kuma ayna dhiban soomaa ayna qabsan sababta leerkeeda iyo biyaheeda u difaaci lahaa waa maxay daawad baynu weyni waa inaynu qabsanaa meel kasta waa inaynu ugu tagnaa cidda awoodda kaabayaasha dhaqaalaha iyo dhaqaatiirta iyo beegsanaysa waa inaynu halkeeda ugu tagnaa gacan bira waa inaynu wax kaga qabanaa ninna waynaan u caban nin aynu caban karaa ma jiro waa inaga dhexaysaa ta ay sameeyeenna waa wax iyaga duugooda u xun maaha inaga wax inoo xun oo wax iyaga u daran oo waxaynu kula xisaabtami doono oo wax taariikhdeeda sooyaalka lagu hori doono laakiin anagu taladaydu waxay iga egtahay magaaladina inaga haysana leerkeeda iyo biyaheedana waa ka cabanaynaa waxba la yeelayo waxba laga aftuubtay inu leena waynaanu isku tashanaa danteenna waynaanu qabsanaa hawl baa inoo taale hawshana waynaanu qabsanaa maanta laga bilaabo
بيا وحلا يلا يلايد با وحلا يلا لا ما مغلق ما مغلق الروح سين مقال ذا وود بنا يان وود بنا تن تاين ولا نهاي هذا وقال كان أفر مالها أي كسبين أسلمنا ونقارننا هدي لنا نفتي نديو إن هذا الدون حمد تريو إن صحافة يوم تقالنا وحيالها سلسلة الروح أنكو كم بديرنا رونتا كديرنا إن شاء الله تذكر مالها كالية إن هذا الكودو وأنا أقول لك أن هذا المشروع هو الذي يحصل على المشروع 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 ويدان وصوح رأسا إن شاء الله مركا عرض واساس بسم الله الرحمن الرحيم حالك واحد ربع ساكينا واربطان دي كله يمانين سادك ورقبتان دي هلقن كينا واسع الله ميرفي عمبو مريا إن شاء الله بسم الله الكريم وحمبا ربعينا كهالله لباتضا عدو تنمدا نبكا أي ماليشيا موسبيحي اسلم ايكو هيان ديان كان يروك ايكو هيان سالوك تجين هرب هرب الغسل مجال غيبي لغا ساري هي هرب الغسل وحالا روحي لا كيغاتي دضنا وكولا يان وين الدميين ان شاء الله وحي كودرين ان يلا لغا هرين وشدي كورونتا ايوب البريان وديغا باسا وغادين او اي غالب كي يالا وغاتين إن شاء الله واحد كدرن إنه وشدي بيه نقال إنش إنه واحد على روحه غرب يالي عايك قاتين أو بالغستين وشدي أسبان باريس كي بيه هسه تروتشي يبرديه يمشيمدي وحي أو نواقاتين لما وحي ربع وقاتين إن وحين وجيستين بربر لحال لما وجيستين تاسنا واحد موتينسا بالغضا يا عدو تنمدا يا دغن حمدا ان اي ملشيده مصبيحي اسلم اي كو هيان ديانكن واد اوغتيين حسوق اسرسفين هيغيسين لاسعانود لاسعانود markii laga eeta ronaldo oo laga saaray oo dibada looga saarina waxay bilaabeen in kaabayaashi dhaqaalaha ee ku yaala magaalada dibadeedii sida korontada iyo biyihii magaalada warshada biyaha inay bilaqaysaan oo furfurtaan خورا ورشدي كورنتا لاسعانود بأوبل غسين وين ببريين وين قبين شالنا واحد سبيا ورشدي بيه شغالي تشوجا يا أفر تنين هانو ويك عايزين وما حبيسان بوقف سدين وحلا لوحي قلبي علينا ويك قرتين وواقعتين وحينا أودجين أو أي جيين مجال الهرجيسة سأي وحي وتيان بيها هرجيسة يبان بريسكا waxay qaateen waxa weeye 12 baan barisa iyo intaas oo mishiin iyo intaas oo badhadood qalabkaana wax kale umay qaadan waxay u qaateen biyo ballaarinta hargeysa ayay u qaateen in lagu xoojiyo ninka soo amreena waa in ina hebal daarood weeyaan marka adduunyada waxaan u sheegaynaa in ilmana biyihi laga jarayo oo la oominayo oo silic loo dilayo ilmana biyihi qalabki laga qaaday warshadaha loo geynayo qalabkaas ay qaateen geed deble geeyeen waanu ognahay waxay ku xoojinayaan biyo ballaarinta hargeysa biyaha lascaanood mid aanu ka hareyno maaha lascaanood waxaad u geysteena waad ogtihiin waxa weeyaan dad baad ku xasuuqdeen magaalada baad dumiseen isirsifeyn baad ka sameysteen markii magaalada leedinka saaray oo banaanka leedinka saaray oo leedinka awood batena waxaad sameysteen inaad kaabayaashi dhaqaalaha iyo wixii ummadu ku nooleyd aad soo abjirtaan إن شاء الله بسم الله الكريم. دكتور وحنا نوش يجينا. أو يري أبوانكو وحنا قدر يا عدك الصور الضنين إيسا وحيد أنت هنقول ضنين إيسو عدك الصور الضنين إيسا أنا نقول ضنين إنا عدي حمان نقول ضنين إيسا حمان تان نقول ضنين إنا عدي ولاق نقول ضنين إيسا أنا ولاق جان نقول ضنين إنا عدو البسود وهذا نولنا عدي حمان دوني سنة حمان تكسود وهذا عدي ولاق دوني سنة ولاق كسود وهذا نولنا halkan inagu hadeenu nahay jamaahirta waxaynu leenahay magaalada anaga haysana waa runo magaalada weynaga haysana laakiin magaalada waxay nooga baahan tahay leelkeeda iyo biyaheeda inaanu difaacno
laga bilaabo maanta layr dambe iyo biyo dambe waa inu cid ugu cabanaa yay jirin soomaalida kuma aynaan dhiban soma aynaan qabsan sababta layrkeed iyo biyaheed u difaaci lahaanahay waa maxay daawood baynu weyne waa inaynu qabsanaa meel kasta waa inaynu ugu tagnaa cidda awoodda kaabayaasha dhaqaalaha iyo dhakhaatiirta iyo beegsanaysa waa inaynu halkeeda ugu tagnaa gacan bira waa inaynu wax kaga qabanaa ninna waynaan u caban nin aynu caban karaa ma jiro way inaga dhexaysaa ta ay sameeyeenna oo wax iyaga duugooda wuxun maaha inaga wax inoo xun oo wax iyaga u daran oo waxaynu kula xisaabtami doono oo wax taariikhdeeda sooyaalka lagu wari doono laakiin anigu taladaydu waxay iga egtaa magaaladiina inaga haysana leyrkeed iyo biyaheedana waa ka cabanaynaa waxbaa la yeelay waxbaa laga aftuubtaynu leenaa waynaynu isku tashanaa danteenna waynaynu qabsanaa hawl baynoo taale hawshana waynaynu qabsanaa maanta laga bilaabo biyaa wax la yeelay iyo leyr baa wax la yeelay ma maqli karo saynu magaalada ugu dhibanay aan ugu dhibanno danta aynu leenahay cadowga halka inoo meelaha ay ku sugan yihiin eslamna waynu gaadhinaa haddii la naftiinoo daayo hadal badan waxba tarayo saxaafad iyo mataqaanaa waxyaalahaas laska dhadhaho annagu kumaba dheeraynaba runtaa ku dheeraynaa insha allah dadka meelaha ka hadlaya hadalkoodu wax qiimeyna uu noolaya ma jirto oo xumaanta wada waxaa ka dagaalamaya waa ciidamada sc weye ciidamada sc ayaa ka dagaalamaya waxaa joogaana haddii harti xitaa yihiin harti magaalada leeyihin laascaanood bay leeyihin xitaa haddii harti yimaadaan gobolka sool iyagaa leh waxaa ka dagaalamayna waa sscna dhulkeeda waa daafacanaysaa xuduudaheedana waa soo xidhanaysaa insha allah marka xaaladda waa saas